ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka waa 7 bisha 12 sanad 2019 qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan saaki waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay ciidamada kala taabacsan dani iyo doobadaareed oo xalay dagaal culus ku dhaxmaray Garoowe iyo xiisad saaki taagan khilaaf siyaasadeed oo ka taagan Puntland iyo baarlamaanka oo la fasaxay ciidamadii ka goostay Axmed Madobe oo xoog ku qabsaday garoonka diyaaradaha Luuq dawladda federaalka ee Itoobiya oo qafaal ka wada gobolka Gedo madaxweyne Farmaajo oo digniin ka soo saaray khilaafka Umar Filish iyo wasiir Khadija gudoomiye ku xigeenka gobolka Shabeelaha Hoose oo qarax lagu dilay iyo khilaaf hoose oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Qayre intaasi Daawud iyo waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan aynu ku bilaawne wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in isla saaseen xoogan ay xalay ka dhacday magaaladaasi iyadoona ay baqdin ku dhalisay bulshada deegaanka isla saaseentan oo ka dhacday afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Puntland ayaa waxay u dhaxeysay ilaalada baarlamaanka iyo ciidan kale oo sida la sheegay ka socday dhinaca madaxtooyada Puntland ciidamada isugu jira booliis BIS iyo daraawiisha Puntland ayaa la soo sheegayaa inay weerar ku qaadeen ilaalada xarunta baarlamaanka kuwaas oo kala taabacsan gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda iminka gacanta ku haysa xarunta baarlamaanka Puntland balse wararka ugu buuran ayaa sheegaya inay ku sugan yihiin askartii hore u joogtay tani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Garoowe uu ka socdo oo la sheegay in mooshin looga keenayo gudoomiyaha baarlamaanka oo khilaaf u kala dhaxay madaxtooyada Puntland inkastoo isgaarsiinta magaalada Garoowe ay xalay ciriiri ay ahayd ayaa haddana wararka ka imaanaya magaaladaasi waxay sheegayaan in isla saasaynta ay baqdin ku abuurtay dadka deegaanka reer Garoowe oo xasilooni u bartay ayaa ku argagaxay rasaasta xoogan ee caawisnimadii xalay laga maqlay xarunta gobolka Nugaal mas'uuliyiinta maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa wali ka hadlin isla saasaynta xalay ka dhacday magaaladaasi dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in isla saaseyntaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la ogyahay hal askari oo ka tirsan ciidamadii dagaalamay ayaa goobta ku geeriyooday waxaana uu dhaawac ka soo gaaray intii ay rasaasu socotay qof shacab ah sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in ganacsada caana oo caan ka ah deegaanada Puntland oo ku dhintay isla saaseyntaasi dhinaca kalena Cabdixakiin Maxamed Axmed doobadaareed gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa shalay oo 4 ahayd fasax 3 maalmood u diray xildhibaanada golaha wakiilada Puntland xilli ay xiisad siyaasadeed ka jirto magaalada Garoowe golaha ayaa shalay magacaabay guddi ka kooban 3 xubnood oo soo ururin doona nuxurka warbixin kala duwan oo maalmihii la soo dhaafay laga dhageysay guddi hoosaadyada baarlamaanka xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa isniinta 7-aadka soo socda la dhageysan doonaa xog ururin ay ka sameeyeen warbixinadii guddi hoosaadyada golaha wakiilada talaabada uu qaaday gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf sababay in xildhibaano labada dhinac kala taageersan ay bilaabeen mooshin ka dhana labada mas'uul ciidamadii ka tirsanaa daraawiisha Jubaland ee ka gadooday magaalada Beledweyne ayaa shalay gelinkii dambe gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo iyadoo markii dambe ay xoog kula wareegeen garoonka diyaaradaha degmadaasi ciidanka oo tiradiisa lagu qiyaasay 150 askari sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku nool degmada ayaa kolkii hore lagu soo dhaweeyay Luuq dib isu hortaa kooban oo ay kala kulmeen taliyaha saldhigga degmada waxaana ay magaalada gudaha u galeen iyagoo rasaas dabaaldega kor u ridaya sidoo kale ciidamadan ayaa markii ay ka baxayeen Beledweyne waxay hore u kaxeeseen gaadiid ay lahaayeen dad shacab oo ku nool magaaladaasi kuwaas oo ay ku tageen Luuq mana wadan wax gaari ciidan ah ciidanka ayaa la wareegay gacan ku haynta maamulka garoonka degmadaasi waxaana weli la ogeyn sababta ka dambeysay in ciidankaasi ay qabsadaan garoonka ay hore ugu sugnaayeen ciidan tiro yar oo ka tirsan Jubaland ciidanka hore ugu sugnaa degmada Luuq oo ka amar qaata maamulka Jubaland si gaar ahna u hoostagi jiray wasiirka u xiran dawladda Cabdirashiid Janan ayaa isku dayay inay garoonka ka hor istaagaan ciidanka gaduudsan oo ku qeylinayay Farmaajo Guul, Qayre Guul iyo erayo kale
taliyaha saldhigga degmada Luuq Siyaad Walbashaati ayaa la sheegay in markii ay ciidankan soo galeen degmadu isku dayay inay suurta ku sameeyo balse waxa ku soo baxay ciidamada Itoobiya oo qayb ka mid ah magaaladaasi ku sugan kuwaas oo taliyaha ku amreen isaga iyo ciidamadiisa ay magaalada dhinac ka degaan xiisad u dhaxaysa ciidanka ka amar qaata Jubaland ee horay ugu sugnaa Luuq iyo ciidamada ka goosay Beledhaw ee galabta gaaray Luuq ayaa xalay ka taagnaa magaaladaasi dhinac kalena waxaa la filayaa in dhawaan la qabto ciyaarta finalka ahayd ee degmooyinka gobolka Banaadir taasoo 24 bisha hore uu baaqatay khilaaf soo kala dhexgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finlish iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya xildhibaan Qadiije Maxamed Diirye waro lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu sabtidii toddobaadkan Villa Soomaaliya ku qaabilay Cumar Finlish isla markaana ka dalbaday inuu tanaasulo si la qabto ciyaartii dhawaan baaqatay Cumar Filish waxa uu madaxweynaha u sheegay in ciyaaraha degmooyinka ay yihiin heer gobol wasaaraddana ay shaqo ku leedahay heer qaran sidoo kale waxa uu soo bandhigay qaladaad ka dhacay garoonka oo halis ku ahaa ammaanka kumanaan qof waxaana laga codsaday inuu qaato dalabka madaxweynaha ee ahaa inuu tanaasul sameeyo waana soo qaatay ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya in Cumar Filish iyo wasiir Qadiije ay yeesheen kulan toos ah kadib markii dhinacyada lagu la balamay inay soo farfaristaan oo ay ka heshiiyaan waxyaabaha u dhaxeeya kulanka ayaa la sheegay in dhinacyada ku heshiiyeen soo celinta wada shaqeyntii u dhaxeysay gobolka Banaadir iyo wasaaradda isla markaana ay dhawaan la qaban doonaan ciyaartii degmooyinka Dharkiinley iyo Waabiri oo ku ballansanaa finalka tartanka degmooyinka Cumar Filish kuma qanacsanaa heshiiska la gaaray waxa uuna ahaa mid cadaadis lagu saaray waxaase qaatay waxaan laga filan karaa inuusan heshiiskan sii jiri doonin ayuu yiri qof aan la hadalnay oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir xiisadda labada mas-uul ayaa ka dartay kadib markii wasiir Qadiije Maxamed Diirye ay amar ku bixisay in la damiyo korontada garoonka Engineer Yariiso Stadium habeenkii ay dhacaysay ciyaarta finalka degmooyinka garoonka ayaa waxaa gacanta ku haya shaqaale wasaaradda ay mushaar siiso Khadiija ayaa la sheegay inay ka carruurteen wasaaradda aan kaalin laga siirin qabashada tartankan gudoomiyaasha ka horreeyay Filish ayaa wasaaradda kaalin ka sii jiray ciyaaraha hase yeeshee Filish ayaa taasi meesha ka saaray taasoo ka caraysiisay wasiir Khadiija markana gobolka Shabeelaha Hoose gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeelaha Hoose Cumar Maxamed Carabe ayaa lagu dilay qarax Allaha u naxariisay gudoomiye Cumar ayaa kooxu hubaysan waxay bam gacmeed ku weerartay guriga uu ka deganaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose dhaawac halis ah oo kasoo gaaray qaraxaasi ayaa la isku dayay in loola cararo isbitaalada magaalada Muqdisho balse mas-uuliyiinka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa xaqiijiyay inuu geeriyooday waxaa goobta isaga baxsaday kooxdii bamgacmeedka ku weerartay gurigiisa ee dhaawaca uu u dhintay u geysay waxaana haatan inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Baaritaan ka wada ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Afgooye ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah lagama bixin dilka gudoomiyaha mana jirta koox sheegatay waxaa loo badinayaa in dilkan ka dambeysa kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ugu dambeyntiina khilaaf hoose ayaa ka dhex qarxay madaxda ugu sareysa Soomaaliya taasi oo dhinacyada kala duwan lagu sababeeyay warar laga helay labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Qayre ayaa guuxaasi uu ka jira waxaa la isku hayaa ayaa ah xisbiga dowladda ay sameeyneyso cidda hoggaanka looga dhigid lahaa maadaama la sheegay in labada mas-uul ay madaxweyne u tartami doonaan doorashada 2021 ee dalka ka dhacaysa siyaasiyiin aragti fog kale arrimaha socda waxay sheegeen in tani ay soo dedejin karto khilaafka haddii xal degdeg ah loo heli waayo in saaxiibada siyaasadda ay kala irdhoobaan sidaasi ayaa laga yaabaa inuu isku casilo ama xilka qaadis uu la kulmo Xasan Cali Qeyre isagoo ka feejigan ka hor istaag lagu sameeyay doorashada soo socota qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa ah inuu doonayo madaxweynaha dalka inuu ku soo laabto qofkii leh baasaboorka ajnabi ahna uusan doorashada ka qayb qaadan doonin ra'iisul wasaare Qeyre ayaa lagu qasbi doonaa inuu dhalashada waddanka Norway uu iska dhigo mana cadda sida ay xaaladda noqon doonto guud ahaan Daawud iyo warkii aad kala socoteen channel-kan waa nagaynta fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar sidoo kalena qaybta gambaleedka taabo si ay ku soo gaaraan wararkayno halkan isoo gelino weena maasantihiin weena